هدان كبلاو تاريخ ذل أساسي والله كون إيو كوي ترنكي أي أحل أساسي من باريستا صوت لو أساسي هو حيهد هو هاي واجا سجلي ببوينكا إيو هو هاي هو بياشي مدافعي إيو مقالة أد أقبتين عروتينا يهوين لكينا إيو ددكينا وينكا إيسي كالكرينين وحيهين إنتي سوق أبطان إسكي كعيالي جين سيدا عروتو قلي iska qarax ku baa bijli lug iyo gacan iyo xubno muhiim ah jilka ku yaalo ay ku wayn jireen ee saasa keentay horta la aasaaso ee qayb ka mid ah puliiska Soomaaliyeed laga dhigo ka hortaga araadiga ee waxyaalaha qarax saasi ee shaqo muhiim ah ayay dalka ka qabteen sida inay soo aalo yaani ee araadiga hubka ka xaray dagaalada كاري يو قاركو لسوردي اسم خرحين دي لطابتو عمل لغاجي غرحي سو دات كان بابين سو اي كود دالين مين باريس بلسك سوماليات اني سو عروريان اني بربوليان ملكاس اي كو بربوليان قوو داد ديكنين الله اي كو بربوليان سيدو كالا وحي ملكاس دبسوعتي وعي قلين لو سمين اي بلسك سوماليات لهاي لون الشيء إن هذا أركتان هذا تيجي نوع عنه كلا إن هذا ده بعدين صار شكتان لتك كفوا جيسان وصار شكتان بوليس كوكلو أسقري كوكلو صار شكتان أسقري كنا وصار شيء من باريس بوليس سومالي كتير من أي تكان كوف تاسي كقالا خرحيها نقول له ده كنا بابيان وحيس عتبه لو كن زيد حيتون كلا لو كن شيء حيتون aad soo kordhay markaa tahraadi kuban ka leena markaa wax soo kordhay qirxaydii gacan ku sameedka gacan sameeska ee dadku u yaqaanin meeno ee u yaqaanin gacan sameeska ah ayaa magaaladii wadankii ku soo bateen waxaa la sameeyay qayb ka mid ah min baras oo nagu yo la toobaray koortagan inay furfuri karaan inay qirxi karaan qirxiyada gacan sameeska ee cadawga dalku oo adeegsadaan ummada sacabka iyo hay'adaha amniga quseeya ama gacanta ku haya. Sidaa darteed marka loo sameeyey waxay aad iyo aad ugu dadaaleen sidii qaraxyada la soo dhigi wadooyinkii ama baabuur hala soo saaro waxay ku dadaaleen in qaraxaasi ay furfuraan ama ay burburiyaan. Qiyaastii xaqiiqdii markaan ka hadlayno 2014-15 ilaa 2022 aad bay u tarneed dalkeenna khaasatan magaalada Muqdisho qaraxyadii in wada la soo dhigo baabuur lagu lajiyo ama baabuur soo saar aad bay u badneed qiyaas ahaan marka isku gegeyno bishii oo kale 20 ilaa 15 gaarayso ayaa waagaa sanadahaas ugu badneed alxamdulillaah hadda la joogo aad bay u yaraadeen hadda bishii maadaama 2-3 camal ayaa burburinayno ama ay qirxaan. Xaqiiqdii halgankaas anagu ku jirno waxaa naga dhinteen oo naga shihideen dad gaarayo 4 qofood 3 qofoodna dhaawacyo halis ah mid ka mid ah sarkaal kabtan ah dhaawac halis naga gaaray oo hadalkii naftigeed gabay hadda alxamdulillah hadalkii dib ugu soo laabtay taasna waxay ku tusaysaa inaan heegan u nahay inaan ka hortagno qaraxyada la soo dhigay aan badbaadino nafsadeenna u hurno aan ka hormarno dadka shacabka buliis shacabka soomaaliyeed nafsadooda aan ka hormarno nafsadeenna ka hormarno taasa ku waxaan jecelnahay inaan gaarno meeshii loogu talagalay inaan higsiga iyo mustaqbalkeenna waxay tahay inaan ka baabi'ino dalkeenna wax qaraxyo lahayo ama baaruud ama explosive ah waayo hadda waxaan qiyaasaysaa tee bum ee maqasho qarax leen malaynayna haddii taayar qarax haddii container soo dhaco dhulku dhaco waxaa leeyahay qarax haddii albaabku xirmaataa xoog u xirma qarax wey leeyahay marka waxaan rabaa cabsidaasi in dadka shacabkeena iyo soomaaliga kulli dhammaan inaan ka baabi'ino oo hadda kadib markay bum la dhaho isla markii taayar waa waxaas waalisaa higsigeena saas waayo inaan wadankan idil qaraxyadan aan ka baabayno la waayo wax qaraxa baaruudan la waayo.
أن حتى هلك كقبلنا وحوي وشغل مهم ودولده واحتر أوله تيم كأذ أركتي هلك تتهجن أذ أركتي وحوي وتيم لوت وبري شقدا أي قطان بنانك وحن كقبلنا هرتا شن لح تشيك بوينتي أو بنانك أو كنترول الله لجس وقل مجال الحمر أنا أدنى مشينو أنا درنا الله قبته محاكرة الله بابوره ووين يقوير ير أو يلان كنترول الله سلو بارو وحيالها كرحلوغ بارو وكو وحاكرو أو ديري نوسيا ملاحظة إيو ميل كستا أو محاكرة الله شير لغو قبانيو دقمو ينك تطوية تبنك دقمو ونا إيغان الله شقينو أو محاكرة الله آن لقبانو ميل كستا أو كشريان إيو ميل كستا أو مارتي شغال لك قبانيو دكتة وحال البارا مالنتي بقول إيه تدوبات جاري بقول إيه تدوبات ريبوركا بورسويكا لابكن إيه تدوبات بقول لابكن إيه سدح بقول لابكن إيه أفر بقول مالن بوانو لكن في سأهان واحد جوكتا لابكن إيه بقول إيه كنتمو hayere wax yaala badan oo qabanay ba jira oo qaraaxyo kamida oo qabanay oo baalalas lagu shaqeynayo ay qabteen ba jira iyo timki ka shaqeynayay oo mudan abaalmarin waxa kamida annagana kalsooni baan ku qabnaa inaan dadkeena iyo dalkeena aan ka ilaalinno adawga soo marta yaani u soo xarka goostay ee doonaya inay qarxiyaan ummada Soomaaliyeed si aan uga qabanno waxaan xiniinna ayada oo aan dawladda kale noo turjumeynin oo anaga kaliya Soomaaliya kaliya ay tahay in aan qabsanin karno shaqooyinkan ayada aan qabsan karno kaynan ay qabsan karto aqoonna ay u leedahay loona tababaray maxaan ku raadaa wax kasta oo qarax oo meel ku jirana ay degdeg ahaan ku soo saari karaan iyaha sidoodaba waxay ku xiran tahay tababarkooda in hadda looga hortago nidaamka jira ee qaraaxyada iyo baabuurta iyo in lagu baaro waa muhiim eegana waa inuu tababaran yahay akhlaaq uu leeyahay oo una nijaasiyeen aaladda markaas uu ka shaqeeyaa kaliya intaas oo caqabadaha marka lala kulmo aad ayay macnaha maareeyay u badan yihiin dadka oo kugu takooraya qaababka macnaha maareeyay marka baarista aad ku jirtid waxaan bixinaa wacyigelin dadkaasi aan u fahansiino inaan ammaankooda aan qaabishiisanahay aan rabno in ay ku noolaadaan xornimo bashbash iyo barwaaqo si